qaar kamida ehelada qaraabada iyo aabaha dhalay Allaha u naxariistay marxuun Cabdi Maxamed Cabdulaahi oo ahaa wiil dhalinyaro ah kaasi oo 2 sano ka hor goor habeenimo lagu dilay goob aan saasi uga sii fogeyn kontroolka bari ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay dilka wiilkooda iyagoona maxkamadda sare iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi Cabdi ka codsaday in kiiska dilka ah ee wiilkooda loo geystay isla markaasina xukunkiisu hor yaallo maxkamadda sare Somaliland lagu qaado magaalada Hargeysa iyadoona dhowr jeer oo hore maxkamadda gobolka Sanaag iyo Tarafcaan ku ay xukunno kala duwan ka soo saareen dilka wiilkaasi oo loo xidhxidhay in ka badan 15 qof aabaha maxamed Cabdulaahi oo 20 bishii Tobnaad lagu dilay magaalada Ceerigaabo oo ay maalintii way saxaafadda qabtay qoladii ee sarayaasha ahaa ayaa waxa maanta ka hadlaya arrinta lafteeda iyadoo ay dhacday inay u hadleen qaab aan ahayn sida xaq u yahay ilmahaas oo lagu dilay magaalada Ceerigaabo oo lagu dilay dil toos oo qorshaysan oo habaysan ee la dileen dadka kiiska ku eedaysan dadkaas oo ka kooban 15 qof labadii maxkamadood ee gobolka Sanaagna ay xukuumo kala duwan ku leeyeen dadka sidaa darteed codsanaya in kiiska halkaa hadda lagu yaalo Hargeysa loo daayo sababtuna tahay in xukunkii labadii gobol gobolka Sanaagna laba jeer ayuu ka dhacay إن كانوا يقولون أن المحكمة السرية، الدومية المحكمة السرية يكيس كهذا هريان، الدومية وحن كأف سرنا، إنه كيس كأودا يو هالكيسات وحن دوننا، إذا حدي لو ركبوا. ضد الصوماليلان مدحوين هذا مدن موسى بيح عبدي مسيرة عدالة دمان كيس كاس وكرد عيب. وقت هذا لبسنا قلعة أرجاو والأرض يا سومان اللي أنا وكل الطيب قبل كأرجاو وضل كاس فورق من الوجوب جيستي وضد كهرب كأكل فرن يوجد جيستي وجود بيل مقالة مرحضة هالجيسة وحنا قصنا هنا من المدح وينه إن ضد كا نواه كم عدالة إنك هاي الصومال لان كذا طيب وأرض جاءه مرسل نواه هذه إنك هاس كسب حضوريني وتهاي الصومال لان أصلنا أنا جواه حتيم محمد عبد الله وحمد قسمنا وجبارة داب حقد هلا وجبلي مركز سنة لجوا حقد هذا الوجبلي سحمد الحمد لنا وجبستي وحنا قصنا هذا عن الصحافة ديال أسوسونا كان خلينا إن اللي جاب بدرين حكومة الرئيسات إن اللي جاب بدرين بنقول كا ما عالي وجود انتي دي كان عيدتك يرلو هذا الشيء يجوك يستين حكم كيسة وأرجاب مران هران وقع هذا يقولك أرجاب هذا اللي يجي وحال وجود بيه هالكيسة وحنا عصنا إن كيس كاس إن لبوق هذا عاصمة هالجيسة. حكومة الصومال أبوه ريو مدحوينها الجمهورية الصوماليان وسيلة عدالة ودومية محكمة السرع وحنا كعد سنة إن عنا قدرت ببناء وأنا وحنا ببناء هين لوصلنا وجدنا. الله طبعا وأنت قدرت هذا هذول. Cabdi Maxamed Cabdulaahi أنا وحناها ninkii gacantiisa ku maydhay adduunka kama dhicin dhacdada soo kale dhacdo fool xun bay ahay lama arag ninkaas mid qof ciid lagu dilo ciid baa lagu dilay marka afka kala qaado ciid baa lagu dilay waxa weeyaan Soomaaliduna waxa ku mahmahadaa indhaha garta dareen markay ooyaan indhaha garta maxaa loo xayran doonaa nimanka ka hadlaya Ceerigaabo oo ka hadlaya cadaalad xumada waxa uu sheegayaa dad baa wiilkoodii la dilay سيدي حلول دلين لا سي دلين عدالة حلول كتيرا عبد الرحمن أحمد السر ستار تي في ورارك الجوبل كالسناك.